markay magaalada Seattle si weynaataba ardayda dugsiyada dadweynaha Seattle dhigataana way sii badanaysaa. Waanu soo dhaweynaynaa arday kasta, waxaana jira in ka badan 100 dugsi oo ku yaala magaalada Seattle. Dugsiyada badankooda waxaa lagu qori karaa ardayda xaafada degan iskuulka ku yaala. Dugsi kasta wuxuu leeyahay xuduud, waxaana dhigata arday degan guryaha ku dhex yaala xuduudaha. Markay ardayda degan degmadu sii korodhaba, waxaa imanaysa in dugsiyada qaarkood buuxsamaan oo ay meel u waayaan ardayda deganeed xuduudka dugsiga. Marka ay dugsiga dhigtaan in ka badan ardaydii loogu talagalay, waxaa loo aqoonsadaa mid buuxdhaafay. Buuxdhaafka dugsiyadu ma keeno jawi waxbarasho ku habboon, sidaas daraaddeed waxaa lagu sameeyaa isbeddel. Marka dugsiyo cusub la dhiso ama dhismaha dugsiga fasallo lagu kordhiyo, isbeddel ayaa lagu sameeyaa xuduudaha. Waxaa kale oo xuduudaha isbeddel lagu sameeyaa marka uu dugsigu buuxdhaafo, midda kalena fasallo ay ka bannaan yihiin. Waxay degmadu raacdaa xeerar xaddidan marka ay soo jeedinayso inay isbeddel ku samayso xuduudaha. Waxaa xuduudaha loo qorsheeyaa si laysugu dheellitiro ardayda dugsiyada dhigata hadda iyo kuwa dhigan doono mustaqbalka. Macluumaadka ku saabsan guryaha cusub ee laga dhisaya xaafadaha iyo korarka ardayda marka la darsayo waxaa la soo wargeliyaa madaxda dugsiyada. Warbixintaana ayaa lagu saleeyaa xuduudaha isbeddelka lagu samayn doono. Kadibna waxaanu khariidad cusub oo xuduudaha cusub ah u soo bandhignaa bulshada si ay fikirkooda uga dhiibtaan. Waxaana bulshada u qabannaa kulamo ay iskugu yimaadaan oo ay xog ururino ku buuxiyaan. Waxaa kale oo ay nagula soo xiriiraan emailka si fikradoodu ugu dhiibtaan. Marka la darso fikradaha ay bulshada nala wadaagtay iyo macluumaadka soo kordho, ayaa khariidada dib u habeyn lagu sameeyaa. Khariidadaha xuduudaha cusub ee ku meel gaadhka ah iyo fikradda ay bulshada soo gudbiso ayaa tala ahaan loo gudbiyaa guddiga hoggaanka dugsiyada Seattle. Guddiga hoggaanka dugsiyada Seattle ayaa darsa talooyinka la soo gudbiyay, kadibna soo codeeya isbeddelka la rabo in lagu sameeyo xuduudaha. Marka geeddi-socodku dhammaado mise xog ururintu soo dhammaato, isbeddelka xuduudaha lagu sameynayo la ansixiyo ayaa dugsi sanadeedka xiga la hirgeliyaa xuduudaha cusub. Warbixinno dheeraad ah ka fiirso